kulanti wacan oo wanaagsan qiyaarta qiimaha iyo qaayaale ku xiran Sun Cable TV waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. muuqaalkan waxaan ku qaadan dhigi doonaa dhibaatada iyo weliba tacadiyada haysta muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool bariga Kurdistan oo maamulo Shiinaha. fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan waxaynu ka codsanaynaa in la saarto hana ilaaw in share garasna la sii wadaagto asxaabtaada. waad ku mahadsantahay daawashada la socodka iyo weliba sida aad noo dhiirigelisaan isla markaana aad noo siisaan subscribe-ta, like-ta iyo share-ka. waad ku mahadsantihiin kommentiyada aad noogu soo qortaan qaybta hoose ee commentiga. sidee ayuu Shiinaha u silciyay Iigarka? maqaalkan waa maqaal uu qoray nin la yiraahdo Kelly oo ka tirsan newslinemegs.com. afkaartan hoose waxay ka tarjumaysaa qoraalka maqaalkan. 3 sano la soo dhaafay in ka badan 1 milyan oo Iigar ah oo ku nool bariga Kurdistan ayaa lagu soo dhigay ololo nidaamsan oo ku jiro in lagu xiro kiiskani wuxuu bilaabay in uu kasbado warbaahinta sida ku jirta warbixintan oo ay soo warisay The New York Times bishii hore, taas oo muujinaysa sawiro dayax gacmeed u qaaday taasi oo ahayd in la ballaarinayo xiriyaha ay ku jiraan qabaa'ilka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan bariga Kurdistan oo uu gacanta ku hayo Shiinaha. Shiinuhu wuxuu ku andacoonayaa in xeriyooyinkaasi ay ku yiraadeen Iigarka, waxayna xeriyooyinkaasi sheegaan in ay dhaqan celin ku sameeyaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool galbeedka Shiinaha ayaa ah bartilmaameedka. waxay la kulmaan xadgudubyo cadcad, talaabooyin xad-dhaaf ah oo aad u xunxun sida in lagu qasbo inay cunaan hilibka doonfaarka, inay cabaan qamriga, in ay xiiraan garka iyo weliba in ay iska saaraan dumarkooda xijaabka. waxaan loo dhibaateeyaa inay yihiin muslimiin, waana sababta in badan oo ka mid ah qabaa'iladaas ku nool galbeedka Shiinaha ay ula kulmaan tacadiyo, iyadoona loo diido baasaboorada iyo weliba xuquuqda safarka ay ku aadi lahaayeen safarada dibadda Shiinaha ka ah sida xajka. mas-uuliyiinta gobolka ayaa amray in laga saaro leerka isla markaana xitaa la xiro gabi ahaanba masaajidada qaar. dadka laga tirada badan yahay ee loo geysto xadgudubyada weliba in loo sameeyo nidaamyo lagu ciribtirayo, taasi oo ay ugu wacan tahay ilaalinta casriga ah iyadoo loo marayo tiknoolajiyadda iyo weliba isbedelka cimilada iyo weliba in ay sii socoto saameynta iyo weliba dagaalka caalamiga ah ee kula jiraan. waxayna u adeegsadaan khibradooda iyo weliba waayo aragnimadooda isla markaana lagu ciribtiro in lagaga saaro diintooda.